assalaamu calaykum waxaan rajeynayaa inaad fiicantihiin meel walba aad joogtiin muuqaalkan maanta waxaan kaga hadli doonaa qanjirka thyroid waa maxay qanjirka thyroidku qanjirka thyroid-ku waa qanjir yar oo qaab ahaan ballambaalis u eg oo ku yaalla dhuunta waana qayb ka mid ah habdhiska qanjirada jirkaaga wuxuuna xukumaa qaar badan oo ka mid ah shaqada jidkaaga howlaha muhiimka uu qabto waa soo saaridda iyo sii deynta horumoonada qaarkood

oo laga hela cuntada inta ugu badan cusbada lagu daray iodin qanjirhka thyroidka wuxuu qabtaa ama caliyaa iodinka wuxuuna u bedelaa hormoonada thyrodhka wuxuu Hu saameyn karaa heerka hormoonada qanjirkaaga thyrodhka uu sameeyo iyo kuwa uu sii daayo hadda waxaan u gudbi doonaa shaqada thyroydka waa maxay shaqada thyroydka horumoonada thyroodku waxay saameeyan shaqooyin jirka ee soo socda nidaaminta deeshid kimikaadka dheelitirka tamarta habeynta heerkulka jirka neefsashada iyo shaqada habdhiska dheefmaranka habeenta garaaca wadnaha iyo cadaadiska dhiiga dheefshiidka shaqada maskaxda caafimaad maqaarka iyo timaha horumarka iyo koritaanka caafimaadka taranka nidaaminta kalshumka hadda aan mid kasta ka hadalno habeynta deefshiid kimikaadka horumoonada thyroodku waxay saameeyaen sida uu jidka u isticmaalo tamarta uu ka helo cuntada wuxuuna nidaamiyaa heerka ay unugyada nafaqooyinka ugu badelaan tamar wuxuu <muchuna> saameeyaa guud ahaanba waxtarka dhewshiidkimikaadka dheelitirka tamarta hormoonada tyrorku waxay saameeyaan burburka carbohydrate protiins iyo fats dufanka shaqada tyroorka ee saxda ah waa lagamamaarmaan si loo ilaaliyo dheelitirka tamarta iyo kahortagga isbedelka keeni kara daal ama heerarka tamarta oo xaddhaafka ah habeynta heerkulka jidka hormoonada tyroorhka waxay gacan ka geystaan hagaajinta heerkulka jirka iyakoo saameeya dheefshiid kimikaadka wuxuu ka caawiyaa ilaalinta heerkulka jidhka oo ka dhiga mid degan wuxuuna ka hortagaa kuleylka isbedelada carqaladeynka howlaha caadiga ah ee jidhka neefsashada iyo shaqada habdhiska neefmaraenka horumoonnada thayroodhku waxay saameeyaan xarumaha dhexe ee neefsiga ee maskaxda uona badelaya nidaamka neefsashada iyo qaadashada oksijiinta habeynta garaaca wadnaha iyo cadaadiska dhiiga sidoo kale hormoonada thayroodhku waxay saameeyaan garaaca wadnaha iyo xiidada dhiigga iyagoo nidaaminaya garaaca wadnaha iyo cadaadiska dhiiga waxayna qabtaan shaqada wadnaha iyo wareega dhiigga dheefshiidka hormoonka thyrodku laba qaab bay u saameeyaan deefshiidka tan koowaad waa dhaqaaqa habdhiska dheefshiidka hormoonada thyrodku waxay xoojiyaan maroojinta murqaha dheefshiidka tani waxay kor u qaadaa dhaqaaqa cuntada iyo habdhiska dheefshiidka inay si fiican u shiiddo cuntada iyo koortaga dhibaatooyinka sida calool istaaga qaabka labaad waxaaweyaan qanjirka thyrodhku wuxuu kordhiya enzamskadheefshiidka bayle iyo wax-soo saarka ashitada caloosha shaqada maskaxda horumoonada thayroorka ayaa lama huraan u ah horumarka maskaxda iyo caafimaadka shaqada dhimarka wuxuu caawiyaa hababka garashada oo ay ku jiraan xusuusta feejignaanta iyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqa maskaxda caafimaadka timaha iyo maqaarka horumoonada thayroorhka waxay saameeyeen caafimaadka maqaarka iyo timaha isku dheelitir la-aanta shaqada thayroorhku waxay u horseedi kartaa isbeddel ku yimaada qaabka maqaarka tima daadasho ama qallayl horumarka iyo koritaanka horumoonada thayroodku waxay door muhiima ka ciyaaraan koryinka iyo horumarka unugyada iyo xubnaha jidka gaar ahaana caruurnimada iyo qaangaarka ama da'yarta waxay muhiim u yihiin koryinka caadiga ah ee habdhiska neerfayaasha dhexe lafaha iyo koritaanka guud ee jidka caafimaadka taranka horumoonada thayroodhka waxay door ka ciyaaraan caafimaadka taranka oo saameeya ureysiga iyo nidaaminta caadada ee haweenka isku dheelitir la-aantu waxay gacan ka geysan kartaa dhibaatooyin sida caadada aan joogto ahayn iyo dhibaatooyinka uurqaadidda nidaaminta kalsimka qanjirka thyrod wuxuu soo saaraa hormoonka kalsitonin waa hormoon ka caawiya habeenta shaqada qanjirka thyrod heerarka kalsiamka dhiigga wuxuuna xoojiyaa caafimaadka lafaha marka la soo koobo shaqooyinka qanjirka thyrodku waa kuwo kala duwan oo isku xidhan wuxuu saameeyaa deeshiidka kimikaadka dhelitirnaanta tamarta nidaaminta heerkulka caafimaadka wadnaha koriinka iyo horumarka shaqada maskaxda iyo howlo badan oo kala duwan dhibaatooyinka qanjirka thyroodka sida hypothyrodism ama hyperthyrodism waxay horseedi kartaa isku dayliter la-aanta shaqadaas ama howlahaas waxaana laga yaabaa inay u baahdaan faragelin caafimaad si loo maareeyo waxaan rajeynayaa muuqaalkaen inaad ka heshay şey o o wax ka faa'iiday haddii aad ka faa'iiday la wadaag faamiliga asxaabta